ciidamada qaranka <imitation> oo howlgal culus ku qaaday gumeysiyaa goori iyo xogtii ugu dambeysay duulaanka gudaha argixisada loogu daadanayo oo biloawday buuqa io dagaalka argixisada iyo puntland oo laga dhex faa-iideysanayo iyo sidoo kale ciidamadii puntland oo loogu yeeray magaalada garoowe xili magaalada laasxaanood ay isaga huleeleen cabsi iyo welwel soo fuu saartay garaad jaamac garaad cali garaad jaamac garaad ismaaciil iyo master firdhiya gala iyo xubnahooda oo dhami oo cabsi xoogan ku heysato magaalada laasxaanood walwalka xooggan ee magaaladaas ka jiro ayaa daawan doontaan saaxiibayaal haddii ay taa markii ugu horeyso oo janaalkau kusoo gaaro sabiskadhaab saar daawad ee nagu soo biir halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka jabkuwunta kala duwan farmaad dagaalka lagu gaarsiinayo guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgalka culus ee magaalada lacsacaanood ka socday iyo howlgalkii ugu dambeeyay oo markan cagta la saaray waa cusub ayaa u bariya magaalada lascaanood waxaanay u muuqataa in howlgalkii ugu dambeeyay caaw ay qaadeen ciidamada qaranka magaalada laascaanood afartan iyo sideedii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa siyaasad iyo xaalad abuuri karta in magaaladaas lagu kala tago taasoo keentay in jawi aanan ahayn kii hore uu abuurmo magaalada oo dhammi waxaa ka taagan buuq xooggan waxaana magaalada laisku haystay arinta puntland oo keentay in magaaladaas cabsi xoogan ay abuuranto balse mar kaliya argixisadu waxaa dhinaca kale ku furmay furan dagaal ciidamadii qaranka ayaa mar kaliya wada weeraraya goor iyo gumeys xogtu waxay sheegaysaa in hubka culusii daryan culus loo adeegsaday agagaas oo argixisaday kusugantaha dagaal culus ayey ciidamada qaranka goobahaas ku qaadeen saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in madaafiicii hub culus ay ku garaaceen goobahaas oo argixisada ay ku sugan tahay hubka loo adeegsada waxay ahaayeen daryan culus ciidamada qaranka ayaa la helay goobay argixisada ku sugnaayeen intaas looguma sim inay ciidamada qaranku waxay goobo culus ku garaaceen hubka argixisadanaay u adeegsadeen goobihii argixisada dhaqdhaqaaqay ka sameyneysay أول قل حلوسي نق دقاقي وقدم بيا يا عيدا كقرن كقادين عيدا ماذا قرن كأي سدا وكل سالبوي نحبك حلوس عليه لا جابي يا رجع سدا يكون سجناد سرهكيش عيدا كقرن كوحي حقيقيان إن جاب رجع سدا يكون سجناد يا جوري وجديد كذو يا للوقف طي إلاشن مدافع intaas laguma siminee intaas kadib waxaa bilaawday howlgal dhanka infentary ciidamada dhulka ayaa u daatay goobihii argixisada ee yaagoori iyadoo yaagoori argixisada uu ku furan yahay oo ay ka walaacsan yihiin sida ay isaga difaaci karaan amaba gurmad uga wacan karaan tuulo samakaabaa gumeys midkood ayaa mar kaliya lagu bilaabay dhinaca gumeys ciidamada qaranka ayaa iyana ku bilaabay saalbooyin hubka culusah aaga gumeys ciidanka qaranku waxay heleen difaacyadii argixisyada inay mar kaliya burburiyaan hubka culus waxaa lagu dhuftay difaaciyi argixisyada ee gumeysa argixisyada markaas waxaa u bilowday waa cusub waxaana uu xilligaas ku furmay buuq iyo goobta ay tahay inay u gurmadaan maadaama laba jiho oo culus dagaalkoodu uu ku bilowday labada jihon ay adag tahay mid ay ka tagaan midna ay weeraraan ciidamadii qaranka ayaa intaas kadib bilaabay howlgal culus waxaana howlgalku ahaa mid xooggan argixisada ayaana ku dhufatay guud ahaan goobihii kala duwanaa ay argixisyada ay ku sugneed intaas laguma sameynaa ciidamada qaranka waxay u daateen magaalada gumeys ciidanka qaranka ayaa hadda gudaha kula jira magaalada gumeys dhammaan dhifaacidii argixisyada waa la qarxiyey waxaana lagu dhuftay madaafiic culus sidaas oo kalena gaadiidkoodii qaar waa ay ka baxsadeen qaarna howlgalka ayay ku burbureen ciidamada qaranka saraakiishoodu waxay sheegeen in laba midkood ay tahay in howlgalkii u dambeeyay oo dhimashihii geeri ay qaadan doonaan guul ama geeri ayaan u baxnay maanta ama caawa waan soo afjari karnaa howlgalkan ama magaalada laascanood ayaan ku siqi doonaa oo aan ku dhowaan doonaa ama inagii ayaa oog ka bixi doona oona la bursan doonaa labadaas un mid ayay noqon doontaa argixisada howlgalkoodu ma ahan inaan sanad ka badan sii wadno sidaas waxaa yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka sida muuqata howlgalka culus ayaa biloawday ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin goobo kala duwan argixisaduna ma awoodo inay dhaqdhaqaaqyo sameyso oo waxay ka walaacsan yihiin guud ahaan siyaasada ku furan ciidamadii puntland ee kasii baxayay sidoo kale buuqa iyo ciidanka halka midbakan kale loogu gurman lahaa tirada kooban ee ciidamada argixisadu waxay caawineysaa ciidamada qaranka oo howlgalkii hadda la qaaday waxawaa howlgal laba sifeyn ah oo laba dhinac ayaa laga qaaday argixisada waxay ku wareertay goobta ay u gurmal lahayd ciidamada ka baxa tuulo samakaabna waxay aadaan yaagoori ama gumeys waatan la isweydiiyay argixisadan ay ku wareertay taasoo keentay in labada ciidanba labada goob ee yaagoori gumeys gurmad la-aan ay noqdaan hadda weli tacsiirada wa ay socotaa ciidamada qarankuna waxay sii galayaan goobaha argixisadu ay kasii baxayso ilaa laga yaabay in midkood caabal si buuxda loo qabto yaagoori ama gumeys ciidankii argixisyada ee tirada badnaa waxaa lala helay saalbooyin madaafiic ah taasoo sababtay in goobo badan ay ka cararaan dhinaca kalena waxaa jirta in gudaha laascaanood gu xoogan uu ka jiro ciidamadii ugu badnaa ee kuwa puntland ayaa guud ahaan isaga huleelay magaalada laascaanood ciidamadaas oo kamid ah gaasaska kala duwan ee ciidam b m b ft puntland iyo b s fta ayaa dib ugu laabtay magaalada laascaanood magaalada garowe ayeyna aadeen ciidamadaas kala duwan xogtaan helne waxay sheegaysaa in guud ahaan awaamir kasoo baxday madaxda puntland ay keentay inay ciidamadooda u yeertaan laba iyo labaatankii deceember sanadii hore puntland waxay ahayd maamulka taageeraya dagaalka waxaana meel cad ay u istaageen in dagaalka argixisadu ay ka taageeraan ciidamada qarankuna ay ku jabiyaan magaalada laascaanood wixii markaas ka dambeeya dani wax uu nolol cusub ka dhex arkay magaalada lacscaanood iyo meel doorasho ku geli karo isagoo damciisi uu ahaa in magaalada lacscaanood uu raaciyo dhanka puntland ciidamadiisa b s ft b m b ft oo labadabaa ciidamo si gaara u tababaran ayuu magaalada kusoo daabulay waxaase usii dheereed markii uu soo dejiyay cabdulqaadir fadhiye uuna dhartay hogaaminta cc إساقي عبد القادر في ديامان تلبيتي هاي كلا تاقيني هين وحاساسي دارين مغالدي لاس عانود إساقي باللو أقلين ما ملكودين اي ديدين أرين تاس وحي سوابتين اي كعري سي كي يصدوك كلا سعيد داني اي مجارتين دربان وحي ويرتين قودحان عيدا مدي كل كي هربا hiildaaood hiil harti iyo majeerteennimaba ay ugu soo dirhayeen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dhammaan ciidamadaas ayaa ka huleelay saacadihii lasoo dhaafay ayaa awaamirta kala duwan ay kasoo baxeen dhanka garoowe taasoo sababtay in ciidankii ugu badnaa ay ka baxaan ciidamada baxa ayaa hadda sii maraya dhanka banaanka goojacde laamiga dheer ee garoowe laascaanood ayay doonayeen inay maraan balse jidgooyooyinkii ciidanka qaranku halkaasi ay dhigeen iyo cabsi ay ka qabaan weeraradooda ayay ku mareen qaldajeexah ayagoo doonaya inay ku laabtaan boosaaso ilaa iyo garoowe xogtaan helne waxay sheegaysaa in ciidamadaas marka ay baxeen kadib dhammaan garaadadii isimadii cabsi xoogan ay ku qabatay magaalada waxay ka walwelsan yihiin wejiga howlgalku noqon karo qorshaha socda iyo in xilligan aysan haysan gurmad xooggan si walbo ay tahay maalmo mugdi ayaa bilaaban kara magaaladii sidii ahayd si kaduwan ayay noqon kartaa ciidamadoodiina waa ay kala tegi doonaan taas ayaa keentay inay kala dheeraadaan xaaladda magaaladu waa ay kacsan tahay garaad jaamac garaad cali mastargala dagaalka oo magaaladu markii uu soo gaarayba waxaa ku bilowday dagaal xoogan waxaana sidoo kale ku furmay buuqi ugu xooganaa hagaag daawade muuqaalkanisheergarey meelsare gaarsii daawade la socda wararkii ugu danbeeyey ina wadgeliyo